عيد مبارك عيد ونكسى عيدا. وحان دمان شعبك مسلمين تهجر هان شعبك الصوماليات مال والبي جوغان وهم بلين عيا مالين تعيد اه وحان الله يهي عيد مبارك عيد مبارك ciidani waxay ku soo aadaysaa iyadoo adduunyadu ay la daalaadhayso sidii la isugu day lahaa in wax looga qabto cudurkan adduunyada aafeeyay ee loo yaqaan COVID-19 iyadoo dawladda Soomaaliyeed dhammaan hay'adahooda iyo shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay isu gurmadeen si looga hortago cudurkaas ayaa weli haddana waxaa muuqata calaamadihiisii inay sii socdaan sidaas daraaddeed iyadoo la ciidayo waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha is ilaaliyaana هلا كلا فوجيناده قف ولا بهايس إلى عليو ححرت ماسك قف الباء أو جريس جوي كرنا جريس هجوا وحن هلا كان ربا إن أنا أمضى صوماليات هرتوا وقام هذا عليو ضد كي صوماليات حبين إيه مالين تاجنا سيد دبعت هذا نيو صوب لابد وحقوه الرجاء وزارة عفيماتك يا دخاتير تصوماليات قار أهان دخاتير تصوماليات وأفرعي isbitaal martiin u taagnaa inay dad Soomaaliyeed badbaadiyaan aan arkin qoysaskooda aan arkin caruurtooda laakiin go'aansaday inay safka hore dagaal ka galaan dagaalkaas oo lamida kan xabada la isoo dhigo waxay naga mudan yihiin amaan iyo wanaag anigoo ku hadlaya dhammaan magaca xukuumadda waxaan leeyahay mahad iyo sharaf ayaad ummada Soomaaliyeed soo jeedaan waxaan leeyahay abaal ayaa ummadda Soomaaliyeed idin haysaa horumar ayaad gaarteen inta idin dhimanna waxaan leeyahay dhameystira ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay fadlan idinkoo mahadsan dhageysta fariimaha iyo talooyinka ay gudbiyaan dadka khibradda u leh sida looga hortago cudurkan mar labaad waxaan leeyahay ciid mubaarak ummadda Soomaaliyeed ha ducaysato ha isgarab istaagto si aan ugu gudubno cudurkan ummadda aafeeyay waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu